war kala maane war ma haysane wax dambaad gabaydeena maanta gadaal soomaara gadaal dambe war ma geedkii baa la qabsaday geelay ku goob jirtay geedaa uu loolee kooytay war hada gooc cadeyn laga baxay moobta war waxa la ruushiyay ukraine gaba kale celinayna wax kala sheega war madaxii hore ee sirdoonka israayil wuxuu yiri yuhuud mar dhaweey burburaysa waxaana ku soo wajahan buu yiri dagaalka juud iyo majuud war ma dajaalo cawra ka soo baxay ya mugas falastiin xoroobayse war suudaan ahliida ay gaariyeen abdulla war waxa la qawaarij israayil ku leedahay no war walowayna mayma ogaatin war laga joog waaq la wanaag ku intaraafayna hadii aan laga helay war Iran iyo Saudi gumar reeshiye war warkaan idin wada dhawaad iga qasteene raisul wasaare Hamse Cabdi Aruu gabyay suuye iyo dheegi jari ma wareegtu ku soo saaray gabaga ana dhawrna deelay dhawrna dhaawaco dhiga qawaarita dafta ugu macaan miyuu yiri war walla weynay raisul wasaaru ma wuxuu yiri wadadii cadayid aqta saarnay ku carabiyo war kala maana ma xishootaan raisul wasaaraha gabyaan idin idiye shabaab wada jiitay oo dunida joogayna jahannabe lagay hadaa aqruu jahata miyuu yiri arya aan koolo raisul wasaaruhu ma wuxuu yiri dad bay meel u buqtaa buqtaa dad bay meel u buqtaa buqtaa warbow abdullo muxuu oran way waxay barteen oo baryaha la wayay baafinaya warbashireero waxa la yiri marqaati qiraalka u feecan wardad falan baa tiina wax la hor istaagay wax kale kala ma taqaanaane wareega gabayga raisul wasaaraha aan idin tiriye naga dhageysta war ma dhagahay ku hor dhigeen aan ka wareejine waru banaaya dariiqa soo tiila yiri baa xilku waa meerto war kala maani aan degdeg asinka ka haday maalingan dheeri jirno haba dheel bilaawo goobta lambinaay goobay kun hor wareeday wariya yaa ma dhaxyo yaa horor gamuga war idinka hor taagnaay raisul wasaaruhu wuxuu yiri urdufkiyo kuwaan howl lahayn hay haliigeene habqankiyo kuwii la iska haray hay huruufeene hawaasheen war xuma wiilac iyo been hawaasiyadu yee way hagaagi wanaagaan hamiyay waa horey taba kadibna dadkii meesha joogo dhan aad bay ugu sacbiyeen way hagaagi wanaagaan hamiyay waa horey taba miyuu yiri war abdullah walaha ka cafiyay raisul wasaaruhu ma guuroobin war kala maanay hoggaanka bilaaba la yiri haatan gabagii hawraarta ay tirinayaan hogaytus weeyaan hal abuurka waa garanayaan hal rag maala heerkay la gaartaba kulli waa halgamaya war walla weynay soo tii la yiri hawraarta dheer iyo hadal wadkii galay haynugu haraad idinkiyo hankinuba osbaadu noqotaan war kala maanay haruub aan leh ho ka habnayna hunu hunu dhii waayna hoyaalay iyona hiilay waalow ku hubinay ho hagaagayaan buweeray war madeeyow waxaan loo helayin han lagu shubee hay soo dan hay soo dan qurbow reeso saar Hamse xiriirka badlan iyo jublan madanayna hayo miya war bashiir war ma haysida wasiirkii hore arrimaha dawladda Axmed Ciise Cawad haddana musharax madaxweynaha Puntland oo baa hadda xisbiga ka sharaxan yahay wuxuu yiri Cabdiwaligaas xilligii uu joogay ayada laba sano u dhimanto oo la bilaabay dani maanta oo doorashada shan bilood ka dhimantayna lama yaqaano doorashada dhici doonta iyo sida ay tahay iyo waxa ay noqon doonto anaga musharaxiinta ayna si aan isku sharaxnay iyo doorashada aan ku tashano waa garan laana dastuurka dani waa bedelaya oo ku hayaana hor u diidan wax laga bedelo war war ma haysida Cawad waxa kale uu yiri markay dastuurka furayaan waxay dhayn xisbiyada shan baan ka dhigayna haddana dariba shantii qudheeda dantiisa ka dhaxarki waayay buu yiri markaas wuxuu u soo dhiibay buu yiri kulli xisbiya ka dhiga warintii buuraha la isku gali laa xisbiyada badan baa la qaatay war musharax madaxweynaha Soomaaliland Faisal Cali Waraabe waxa la weydiiyey madaxweynuhu wuxuu yiri wada hadal aan ogolahay maxaad ku diiday markaas uu yiri wax laga wada hadlo dhiman ma jiraan wixii oo dhan hore u digtirato ugu soo saaray cindana wax u hanbayn markaa hadda wuxuu noogu yeeraya waa tiiq tiiq si yeynu noogu digtaa oo baa ween buuraha laga la madkareed ugu soo saaray warmiyan horey loo dhihin Muuse nabad ma diidana mana hayo dawgii dabka lagu baqtiin jiray arya Muuse Faisal ka daraayo waxa uu yiri wallahi tiilaas aanooda i qarsana ka haysa war jabaadi buurta gacan libaha gashay markii la soo weeraray diida ayaga weerar qaada la yiri hay'ad imina baaristayna baawurti ka qaateen la yiri booliska lig joogana qoriyi ba ka qaateen la yiri war hanas weerar iyo dagaal man soo nagara doon ahaayeen horeyla hadda musharax xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciiro asuumadii madaxweyne Muuse Biici kama jawaabin war taageerayaasha xisbiga wadani waxay dhahayaan aamusnaantu mararka qaar hadalkay ka faa'iido badan tahay war hangoolo waa arinku hadal waa ka tagay xabad bay taagan tahay urbo waaqlo waadiga oran jiray dadkaygu haddu tashaday maxaa loo daba socdaa maadiga baa istaba socdaa war bashiir dhara oo heesta reer la saanood ba Soomaaliland ka qaatay war kala maanay war ma haysiine ciidanka xasilinta Muqdisho war ciiltira la yiraa kuwaas walaal ma ku baari karnaa Soomaa walaal kursi ma yeeli kartaa xaafadeena looga yaqaan adar isku
dul qaado hal yar baan ku jirnaa yelanka gorade haafadaanona wad ciyaal weero ma dhahdiin oo taasa haafadaan looga yaqaan warkala maane warka waaqasteene ciidankan haafadiba ma cabay oo la baxday markii shaqadooda laga helay baabuur qarax sidoo ayaantaan laga digay ciilasha biyaha ku waafaqeen aliri allah haydin aalin meeshay uga hortageen ifoga warbaladka hadda banaanka laga ilaaliyaa mid weyn oo buuran oo la rabay inay la fiiso xataa dadka laayaan mar alla markay istaag dhahan ayuu isku dayay inuu cararo kadibna qalkay xabad uga dhufteen isagoo rafanayeen baawurka waxay ka soo saareen masiibada ay ku soo reen qawaarijtu hadda qeyrkooda ka hareen kaas waa ku qasaareen war meel yahay maray suulay oo shabeelada dhex ka mid ah waxa lagu qabtaa la yiri laba baabuur oo mid aan boor ugu raran yahay midna shidaal uga buuxo hadda shabaabkii wadaya baabuurtiiba gacanta lagu dhigaa la yiri saadkii iyo shidaalkiina sidaas ugu dhamaatay ma la qaniimeyst warbaxda waxaa lagu soo bandhigay dhaqtarkii shabaab daaway jiray war ma dhaawacyadu dhameystir jiray horta anigu weligay shabaab lu ka hitaaya ma arkin war dhagaha dadka soomaaliyeed waa ku daba jirnaa ha ku badatay laakiin hadda waa ka hortagnay baa bilaabatay waxaana la yiri haddii shalay la daba joogi jiray qarax joogtii yeertay ma jiraan wixii jiri jiro qaab kala jiree ka hortagida jeeshkii bartiyo soo afjariidooda qof kastoo jeclaa nabadda soomaanta uma jeedo maqaad ku taala suuqa jalalansi mid balaayis ku soo xirayaa soo fariistay kadibna buugo ku dhac yiriyaa la yiri hadda intay ku baxday allah u naxariisay intay ku dhaawacantana allah caafiyo war iyaguba waa baxeen waxa la yiri magaalada galhareeri saddex meel oo shabaabku ay ku sugnaayeen laga duqeyeen saldhigii degmada garaash ay baabuurta iyo qaraxyada ku rakibi jireen iyo meel kale oo ay ku shiraayeen saraakiil al-shabaab hadda saddexdiiba waa lagu halaagaa la yiri warwar ma haysiina waxa la yiri waxay isku dileen ceelmeygaag meel la yiraaho ceelbur hoos tagta waxaana la yiri labada dhinac oo isdilay waxaa kale hogaaminayay labada beelood ee ceelbuur wada dagaal lama amiir oo kasoo kala jeeda war dagaal beeleed sabad miya bilowday horta shabaab beel ma leeyihiin marka hore war waxaa la yiri amiirada waxay ku direreen aan dagaalanayaan dhuumanno aryaanaha samigay cabdullaana shabaab waxuu yiri yow yiri hoow meel goodaad liyo geedahan intaa luugagan baana meel goodaad liyo geedahan intaa luugagan baana war cabdullaa meeshay ku gambarayeen baa lagu duqayaa la yiri horta geedo ma laheed godadka ma aheed war garaashka ay balada ku farsamay jireen lagu xasuuqaa lagu yiri yaa anigu geedahan ku sheega